sida aan ka helnay ilo xog ogaal ah dhinacyada ayaa isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii somalilan iyo waxa xig ah iyada oo dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan dhamaca etoobiya ee badda soomaaliya dhinacyada ayaa mar kale ku ballamay wareeg saddexaad oo la isugu soo laabta bisha soo socota ee sebtembar waxaana sidaasi mar labaad loogu kala kacay wada hadalladii xalka loogu raadinayay xiisadda soomaaliya iyo etoobiya ee dadaalka badan ay ku bixisay dowladda turkiga dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa intii uu socday wada hadalka dooneysay in la keeno hanaan looga laabanayo heshiis beenaadkii badda soomaaliya uu ku bixiyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi halka dowladda etoobiya ay dooneysay in la caddeeyo qaabka ay uga laaban karto moyugaas iyo waxaa lagu beddelayo si lamid ah ti dowladii hore markii ay muqdisho heshiis isfaham ah ku gaareen ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo diblomaasiyiinta turkiga ayaa u kala gudbinayay fariimaha mana jirin wada hadallo foolka fool ah oo dhex maray dhinacyada kuwaas oo saacado badan kadib kusoo idlaaday natiijo la-aan dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa diidan in toos la isugu horfariisto ilaa inta etoobiya ay ka laabanayso heshiis beenaadkii ay la gashay somalilan